sanadguuradii 200-aad ee kasoo wareegtay 1947-kii Oktoobar, dagaalkii burcaduur ee ayaa laga xusay magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta jamciyadda mujaahidiinta ee soo yaalay magaalada Berbera, waxaa kasoo qayb galay mujaahidiin, caruurtii mujaahidiintaasi dhaleen. Ugu horreyn hadalo munaasabadaasi kasoo jeediyay guddoomiyaha jamciyadda mujaahidiinta soo yaalay magaalada Berbera, Axmed Sheekh Cismaan, waxa uu ka warramay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay Somaliland. Waa maalintii faqashtu ay magaranaysaay quusatay. Waa idinka ku weerari jireen kaarayaasha iyo beebeeyada aad arkaysaan, iyo idinka ku weerari jireen kolka marka ay ku weeraraan. Dadku way ka baqan jireen, hase yeeshee nin halkaa jooga, nin halkaa ku jira qoladaa dhimatay. Horta waa ciidamada lixla hogaamiyey, hase yeeshee ninka u qiimaha badnaa xusinta aad iyo aad maalintaasna mudane mujaahidka madaxweyne xaamid buu ahaa. Mujaahidiin kaloo tiro badan iyaguna maalintaasi dagaalkii burcaduure ee 1948-kii si fiican u xasuusta waxa ay ka war maalintaasi iyo noocii oo ekayd. Taariikhdii 1948-kii aan ka sheekaynay burcaduurey, burcaduurey waxay ahayd maalin ay ciidankii ka soo baxay ee fircelin baalooninta ciidanku waa soo fircelin buu ahaa awaare ka soo baxnay. Dabeeto ciidankaasi waxaa ku soo baxay ciidankii 26-aad oo dhan, waxaa la damcay in cagta la mariyo meesha burcaduure la yaalo ama burcagaba nimala isugu yaqaano. Maalintaa waxa ay ku mahadiyeen, ay kala tageen male hadday beebeeyatay, hadday tatahay, hadday tigratata, innaga waxay naga dhintay 200 mujaahid. iyo caruurta yareen iyo iskuulladiiyo waxa kacaya sidaa maanta aan qurux badan tiin baan u wada qurux badnayn markii aanu hawshaa galay esena markii aanu galay sidaasaanu u wada qurux badnayn. Nin waliba ninka kale raggayga aad arkaysa wada foosh xunle wada ilkaa beele waanu ka qurux badnayn. Waxaanu u dagaalamaynay waxay ahaayeen noloshiina, may ahayn kumanaanaan tala gelin inaanu noolaano, laakiin nin midka noolaaday ilaahay tiishun buu ku dhiman waayey. Masalan waxay dhashay hablihii surwaalka sida jiray iskuullada ku dhigan jiray inay surwaalkii bixiyaan oo maanta jalabiib ku dhigtaan. Eesana waxay dhashay calanka laa ilaaha illa allah maxamedo rasuulullah ku qoran tahay inuu dusheenna sunnaado. Eesana waxay dhashay jaamacado in maanta Hargeysa iyo Berbere iyo gobol walba lagaga baxo. Eesana waxay dhashay inay ciidan darajo iyo xidigala yeelato. Eesana waxay dhashay inay doorashooyin xore qabato. Eesana waxay dhashay inaynu dib ula soo noqono xoriyadeenni lixdankii naga khasaartay. Dhalinyaro uu aad u yaryar oo ninka dhinaca jooga iyo rag badaniba ku jiraan oo 12 jir ahba maalinta maalmaha qaarkood ku dhaawacmay oo iyagoo 12 jir ah qoriga sitay maantana 20 jirkii iskuulka dhiganayay nagalabu soo qayb gelin xafladdii. Waa nasiib darro iyo madaxdii gobolka. Ilaahay rabbil caalamiin baynu leenahay inaynu is-agtaagno intuu mujaahid ka nool yahay ayaa inoo waajiba, lagama sheekayn karo. Annaga degmo ahaan markaa gobol maanu hayne, degmada Berbera caqabadiina haysatay 1984 waan idiin sheegay dad oo ku jiroon sheekh gelo kor aanu bixi karin baanu hayn. Dagaalkii 88 markii u dhacayna albaabadu 10 subaxnimo ayay noo xidhnaayeen, intii ogeydba way ogeyd.